إلهي بام هذا ودن سكلا ما أنت هو مالين تاريخ يا رمتي أو أنا سلي هاي وحي أودي كانت مالين تي دقمة بلي قبل لي اللي بحيي ومالين أودي كانت مالين تي هود لا أقوم صدق إنه قبل نقطة ما أنت سيدو إنجنير كوكور بحيي إن دقمة بلي قبل لي قصة بضادتك وكذا عن سنة يعني oo tad ila todoba kiyos ay magaaladii Baligubadle ay ku yaalaan oo goob waliba ay biyo nadiif ah oo macaan ay dadka reer Baligubadle cabayaan oo qorshihii lagu gelin lahaa xaafadaha iyo guriyuhuna uu u diyaarsan yahay ee runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo waa taariikh Ilaahay inoo suurta geliyay inaynu maanta u joogno sidii la sheegay Baligubadle oo iyo Hawd oo inta badan laga wabin jiray in ay tahay dhul biyale in maanta aynu u taaganahay in magaaladii Baligubadle dadku ay labada gacmoodba ay ku meedhanayaan oo biyo nadiif ay cabayaan runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxaynu ugu mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ahayd qorshihiisa iyo qorshaha xukuumadiisa in Soomaaliland oo dhan ay biyo macaan hesho gaar ahaan gobolka Hawd oo runtii gobollada mudan ah ee halganadii kala duwanaana ku suntara in maanta ay taariikhda gasho in biyo macaan laga soo saaro oo dadkana guryahooda loogu geeyo runtii waa taariikh qof kasta oo muxuu ahaayey caqli leh oo reer Soomaaliland oo reer Baligubadle oo reer Hawd oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay gacan yarayaal ama diranayaal siyaasadda dawladda iyo xukuumadiisa fuliya waxaana ugu mudan maaha kuwa ugu afmishaarsan kuwa shaqada iyo siyaasadda iyo qorshaha xukuumaddu leedahay fuliya wasiirka wasaaradda biyaha aad iyo aad baa aan ugu mahadcelinaynaa deegaanka ugu mahadcelinayaa runtii wax hadal iyo kamarad iyo riwaayad muxuu ahaayey aynu ku dhigayna maaha ee waa biyaha aynu koono walba Baligubadle maanta dadku ay gacmaha ku meedhanayaan baynu aynu kormeerkeeda u nimid wasiirad iyo aad baad u mahadsan tahay gobolka oo dhanna marka biyaha la eego inta riiga laga sameeyay waa ognahay imika waxaynu soo kormeernay dhaamkii weynaa oo in biyo xooga qaadayo oo gobolka deegaankan oo dhan ku filan oo isaguna dhamaad ku dhow waxaynu aaminsanahay shantii sano ee u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilkayay waxaynu bilownay Baligubadle oo aan biyo lahayn biyo macaan lahayn oo barkada ka cabba maantana waa arkaynaa halkay wax marayaan waxaynu ogeyn Baligubadle oo aan cusbitaal lahayn maantana cusbitaal macalilkaha lagaga shaqeeyaa buu leeyahay Baligubadle waxaynu ogeyn Baligubadle oo baan lahayn maantana baankii baa dhamaaday Baligubadle oo wada lahayn oo wadadii maanta aynu arkayno Baligubadle dhex marayso waxaasoo dhani wax ruuxaani fulisan maayo wax siyaasad dawladeed iyo siyaasad madaxweyne ku filay intaa iyo in ka badanna waa laynaga doonayaa dadka reer Baligubadle inay Ilaahayna ugu xamdi naqaan xukuumadoodana ugu xamdi naqaan weeye waxa fulin kara uu dawladnimo unbaa lagu fulin karaa isku duubni iyo qarannimada Soomaaliland baa lagu filin karaa taasaan iyagana aan doonayna inay mar walba barbarkeeda taagnaadaan macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحل كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري غايغا حفيز كايغا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا غابن 121